أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله الله أكبر مدح منك حجينك تمريد السمال المدن عبد الرحمن عبد الله إسماعيل سيلعي أي ساك الصلاة عيد الأضحى كلت كذا قار كمدة دوينا عاصمة كرونك كبدا عكتي أرجيس استاديوم قدشة الصلاة كتيبة وحوخد بدو تشيدي شعب كنا همبلي فرحة ما أنت عيد بركوا عليهم همبلي جود ودريا دمان شعوب الإسلام كبيرة جوانبا يارهان ومد الرئيسي ومالان شعب الرئيسي ومالان بذا هي الدبات المجوغة دمان هذا قرن كيك للدوان إذا ماذا قرن كينا بتقلدك للدوان وحان لي هاي همباليو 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 وحان لي هاي كبه جيرينا إلى هاي بشه بشه ده أما عيد عيد ده بش بش يمر واقعين وقارسيو لما أنت واحد هاي دكتور جاني عمل أمريكي نور ديرا ده يعمل كده صعب سد الله شغله عربي نشك تي هذين هاي رئيس مالن ما أنت واحد ما يسنن نعوين آدي آدو فربضن نعوين آدي آدو فربضن وا laydoog baahan yahay inuu ku shuuro dhaqno ilaahay nimcada ku siiyay wuxuu noo siiyay inuu ku shuuro dhaqno la in shakartum la siidana ku bilahay walaa in kafartum al adaa wal alim ala shadiid walaa la yaal waxaan islaahay maalintii halkan aan joogno ciidii hore waxaan ka hadalnay inuu soo socotay doorasho ilaahay waxaan ka bariyay ilaahay nabad noo rido ilaahay wuu naga aqbalay nabad bay noogu dhamaatay nabadaasi waa tabar walba aynu ilaahay nagu mahadnaqnaa haddayna aan nabad haysanin lana shaqaysan maayo lana cibaadaysan maayo inta kadib madaxweyne ku xigeenka waxa uu xuseen xukuumadda ay dagaal kula jirto mukhaadaraadka kuwaas oo dhibaato weyn ku haya bulshada Soomaaliland waxaanu shacabka ugu baaqaynaa iska garab taagan ciidamada amaanka nabad waxay diyaar u tahay mar walba heegan u tahay waxaan la wixii shacabka dhibaato ku ah in dagaal kala gasho maanta waxa dagaalka ugu weyn kula jirnaa waa mukhaadaraadka la sheegay haduu yahay qaadka oo sidax loo isticmaalayo haday tahay xishada haduu yahay khamri xukuumadu waxa la wixii taalkeeda kala ma hadhayso waxay u taagan tahay inay xoog iyo xoolo ku bixiso sidii mujtamaacan looga badbaadin lahaa muqaadaraadkaas oo baabiinaya dhalinyarteennii soo kacaysay baabiinaya way ku taagantahay xukuumaddu haddaa shacabweynihii waxa laga rabaa inay ku garab joogsataan ciidamada amniga in la dagaalanka khamrada iyo xashiishada maandooriyaha inay ku garab joogsataan ciidanka ciidamada kala duwan amniga ee booliis ku horeeyo ee ugu jira halganka sidii looga ciribtir lahaa ama looga horjoogsan lahaa mukhaadaraadka dalka baabiinaya waad ogtihiin mukhaadaraadku waxa kow laba jeerba wuxuu baabiiye waa kow qoysaskeenni haddaad dib u fiirsaan maanta qoysaskeenna intaas oo sharafa iyo karaaba iyo aroos baa dhacaya waxaad arkaysaa sanad gudihii laba sano gudihiina reeraha burburaya waxa uu sababa reeraha burburaya wax kale maaha dabeecad iyo dad isafgare waaye maaha waa mukhaadaraad wax reeraha duminaya waxayna inta badan ka imanaysaa mas-uuliyad darradaasi xagga ragga oo dhalinyarada ah oo baalkaasi qaad waaba wax layna waa qaad uuba qaadanayaa kolku inankii dhalinyarta qaadkii qaato dee mas-uuliyaddii reerka uu gabayaa waxaynu u baahan nahay in dhalinyartu ka foojignaato oo nolosha u abuuray iyo reerka u abuurtay qiimihiisa fahmo oonun qaadkani qaadan iyo balwadani qaadan oo reerkiisii bannaanka uga saarin marka waxaynu baanay dhammaantee ka dagaalanno in balwadaha iyo maqadaraadka dhalinyarteennii iyo reere qoysaskeenni duminaya dhanka kale madaxweyne ku-xigeenka waxa uu bulshada reer Soomaaliland ugu baaqay in la iscaafiyo wanaag laga wada shaqeeyo dhammaantee waxaan u baahanahay haddaan reer Soomaaliland nahay inaan iscaafino inaan wanaag ka wada shaqeyno xumaanta iska wada reebno
تاسين هو قارنا وحي نهرنا أديدو معاملة كوضا نوشاي سيدا إنه تدحلينا إنه معاملة ونحن نقول الله إنه نوكال مارمين يعني عالم كنوكال مارمين عالم كان ربنا وحي نقول درسلو أما كم إن ربنا كم من دقلنا وحي نقول بحينا نتسلو إنه نهاي أمد وحي نقول درسان كارو آخر قيامنا ومارث وحي نقول درسان كارو سيدا درستيد وحي نقول درسو مالا مالتا وينو ديا قلودا نبدي لهي وسيي doorashay nabaday noo dhacay saadarteen waana gacmaha isku qabsanayna wanaageena hadaan inagu is wanaajino adduunyada iyo cid walba iyo ilaahay bayna kor noo qaaday karaamada iyo sharafteena saadarteen waxaan mar labaad hambalyeynaa umada reer Soomaaliya ku hambalyeynaa ciid al-adhaa ciid barakeysan ilaahay na siiyay ilaahayna waxaan ka rajaynayaa in dhamaanteen inta xaruusana ilaahayna caafiyo inta caafimaadka qabsan ilaahay u siiyadiyo maxamed cali adan wararka telefishinka madaxa banaana star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasto oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland